halkani waa macad wax lagu baro dadka maqal kala ka oo xarumaha la midka ay ku yar yihiin gudaha dalka waxaana hirgelisay hay'ad maxalli ah oo daryeesha dhagalayaasha taas oo qorsheedu yahay in dadka aan wax maqalin ay helaan tacliin dhameystiran oo dhinac walba sanadkii 2016 ayaa la furay xaruntani waxaana goor hore ba isdiiwaan galiyay arday maqal kala ee macadku ka taageero dhanka tacliinta in ka badan 4 arday ayaa hadda si joogta u qaata waxbarashada halkani waxay maamulayaashu qorsheynayaan in kor loo qaado tirada ardaydani si macadku u qabtiro guud ahaan baahida waxbarasho ee dadka aan wax maqlin isla markaana tacliinta xaruntani bixiso ugu baaho guud ahaan deegaanada Puntland mar shaqadeena markii hore ku bilownay inaan information ka aruno Puntland guud ahaan hadii ahaato Galkacyo hadii ahaato Boosaaso hadii ahaato Qardho Garoowe marka Puntland magaalooyinkeeda waaweyn baan ka aruunay information inta tiro dhagool ku nool Puntland dhexdeeda marka waan aruurinay anagoo ku fakareynay inaan iskuul weyn aan asaasno after that hadda informationka waan haynaa alxamdulillah waxaan ku fakarnay inaan ku bilowno caasimadda Puntland oo Garoowe waa bilowno waa furnay hadda alxamdulillah ilaa 4 arday waan u dhiganayaa caqabad badan way iska jirtaa oo ah kamid ah dadkan wadad weli la tixgelin oo markii koowaad la tixgeliyo habkii wax loo baro iyo sheeg qaabka loo waxbaro si dadka caadiga looma baro siin iyo gaar bay leeyihiin however hadda macalimiin loo macalin baan u joogta oo waxbarata si qaabkaas waana wax yar waa dhagood weyihiin laakiin waa ka fiican yihiin aqoon leh hadda inoo baraan ardaydeennana waxay ka kooban yihiin waana 3 level baan u kala qaadi karaa waa ilmo yar oo 9-12 ilaa 14 iyo 15 jir ilaa 25 jir iyo waxaan level 3 u qaadi karaa waa 30 iyo wax ka koraya waxyaabihii aad raadinayseen markaad xogta ururinayseen ee aad rabteen inaad ogaataan inaad iskuulkan furtaan mar islaahdeen dadkan way u baahan yihiin hadda u qabataana waxba iska bedeli karaya maxaa kamid aha ha horta dadkan waxay ka tirsan yihiin bulshada Puntland haddii dadkii wax maqlayay haddii wax loo qabto bulshadan way loo tixgelin waaye ilaa hadda Puntland waa 19 jir weeye yani xataa waxaan sheegaynaa haddii messagekayga dadka wasaarad iyo waxbarashada dadka waxbarashada ku shuqulla haddii gaarayaan waxaan dhihi lahaa jaamacadaha lagu daro qayb dadkan yani dad caadi inay bartaan sida dadkan wax loo baro oo la gaarsiiyo aqoon ila bulshaday ka mid yihiin hadda dhowr ilaa hadda waxaan aruurinay 300 iyo xoogaa qof oo da'dii yani da'dii u badan yihiin laakiin dhalinyaro waxay u baahan yihiin bulshaday ka mid yihiin guriha inay ku xaroonsanaan kaliya ma aha oo in sheeg loo tixgelin xataa yani badanaa caafimaad ahaan waxaan caqabadii waxaan ugu darneyd oo waajahna waxay yihiin dadku waxayna la yaabeen markaan tahay waxaan information waxaan ka rabnaa qofka dhawlka iyo wuxuu yahay iyo yani somehow markii su'aalo aan weydiinaynay uma wajawaab interest ma siinaynin yani uma qabaan in dadkan dad yani muhiim yihiin oo bulshadeena ku jira oo u baahan yihiin in la tixgeliyo aqoon gaar ah xirfado loo baro hadda waxaan ku fakareynaa xataa iskuulkeena wuxuu ka mid yahay goalskiisa hor ku xiga insha Allah yani kamid ah in aan ku darno aan furno meel xirfada ilaa qofka markuu 4 jir yahay waxyi samaha way adag tahay in la dhaho hadda bilow aqoon marka waxaan raadinaynaa in sheeg aan xirfad uu ku shaqeeyo qofkan oo wax soo saar yeesho inaan barno say in sheeg bulshada ula qabsadaan oo uga yani dahar door camalka u noqdaan markii dadka aad soo ururiseen oo kale oo aad inaad furtaan ay idin suurto gasho xoga badan aad ogaateen waxaad ii sheegtay waalid inay jiraan dhagoolayaala haddana caruur dhalay inay jiraan caruur yaryari inay ku waaweyn jiraan marka dhammaantood markii aad meel isugu keentaan qofka yaree soo kareeya iyo kaa sidee iskula qabsan karaan inay wax wada bartaan waa runtaa su'aal saxa weeye maya anaga insha allah waxaan ku dayi jirnaa inaan kala saarno
لأن قف كمرق أفرتن شريعة يقولوا أذك طال إنه لفريستو قف كويت من شرقة أو يرى الميرة حتى هاك قابك وحلو بريو سكمد معها إن مركا صدح ليفل بأمك قاضني قاب إن الميرة يرو هذا بريمر أ يقاب ميدل أ يقاب قاب إن صار أو دت كان وينه دت كان وينه سجار بعض وحلو جلاس صدح جلاس ما كده كنا إن شاء الله سينبي مركي عاد إن دتكو تكتانو تراهن إن وبدك ما وحبرينا وحبذا بيربان إني برتانو فهميان دتكي عاد وتكتان ووالدك وكله دتك تبين كا كان صديقه هرا كله وحيابها إن عقبتها أي شيء محاكم ذها إن تصالح وحاكم ذها إن مامون يا فوالدين ديدي إن نجودا وبرو قبحه وحلا برا even حتى إن information إن لقى قاضو أي ديدين هون كتجوا وحاولين وحفي عن وما أرنيه لكن ويجرا والدين إن نهم بليين وجانس كامب وح بدن سجية إن ولهين والحمد لله هذا نوتي ما دين ونلا أقبلي ونسود ويجي وكانن عرون توض ودتك كل حتى إيه قانين وجارسيين information كانن كونا وبديدين بقى حتى أن أوف سهل لي أوف لنا ولا هني أنا جاب كحيننا كو كينينا كريع إنه قاس وصار حبرته ما هي دافع هي حراس هي حراس نابه أنتم مال نقول ما يبين أي قطع هاي إن حماية إني إعلان إني قطع هاي لكن وحاف يعني إن أردين إن مهان ساسو كلا أه إني صاران إن وحكينا حرونتان وحبرش أو حبها وحوه برتان إن بشدوا كتر سنادان إن وحلا برادت كمقل كلا جودهان ووحدك برس وحب حين يدرس تهل كان معلم لفت جود مقل كلا كوا الله أرك عدة كليا إن وحبر كرتا داير تدقول ياشا وحنا موقتي إن سوق من يسكو فهميان وأردت ويسي فضد ولا كان قاضيان عشرة حيس دول بي وحن كوجود شرنا جلاس كي أو أردت قاضيان عشرة حرفها إن هل كوا قرن بن حرف ولا بي وحرب إنها إن كان ودي وحكم ديها أردت حرفها مركو حن وجو شرحيا إن قاب ك إن دقول ياش ما قعنتها أي وحوق قرن ساس إن وجو شرحتونا حرف كمرك عن تكو أركسان حرف والبنواق السقاب كي يجو قرنيان بيسوق عن تكو إنكو جوش يجيا لماذا حرف اسكم سيجا حرف كنس أنا ما في عنا وسدا فؤاد يصير فؤاد بالدها فؤاد تفيك ما تعوتها ما تعوتها تفي يسوي إن أفكي وفهمي كريا دق دقاقي سقفك وشيء تفي ما سن
sharaxaadi oo dhameystiran xarfahaasi xaraf walba sida uu u dhigmo maamulka guud ee macadku waa nin maqal kala kaas oo isagu lahaa fikradda asaaska hay'adda daryeesha kuwa maqal kala waxa uu doonayaa inuu rumeyo himiladiisa oo albaabada tacliinta u furo kuwa isaga la midka ah ee fursadaha u helin waxbarashada waxaana inooga waramay sidii fikraddan ugu dhalatay in natiijada uu ka filayo waxqabadka hay'addiisa waxaan ahay agaasimaha guud ee iskuulkan waxaana ku talagalay inaan waxbaro dadka maqal kala markii lay magacaabay ayaan isku hawlay inaan furo goobtan daraasad iyo dabagal baan ku kaamnay inaan ardaydan soo ururino waxaan u keenay laba macalin waxaan sameeynay waraaqo kayd ah oo aan arday kasta ugu ururino xogtiisa waxbarasho anagoo la soconaa baahiyihiisa khaaska ah iyo hadba halka ay marayaan heerarkiisa tacliintu meel wanaagsan baan u gaarsiineynaa insha Allah haddii bulshadu na garab qabato taageero ayaan uga baahanahay dadka si aan u kaamno aqoonta kuwa dhagahala dowladda Puntland ayaa waday dadaallo xoogan oo kor loogu qaaday waxbarashada dadka baahiyaha gaar kale ay ka mid yihiin dhagalayaashu waxaana manhajka waxbarashada Puntland qayb weyn ka ah hanaanka tacliinta dadka maqal kala ah ee dawladdu doonayso inay helaan xuquuqdooda waxbarasho taawadiyal intaas aan ku afmeeraya barnaamijkii baraarug aan ku soo qaadanay hay'adda daryeesha dhagalayaasha ee iskuulkana wax ku baranayaan intaynu barnaamijkan mid la mid ku kulmi doonana waxaan kaga tagayaa sidaas iyo amaanalla.